cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab ayaa waxaa tababar lagu soo xiray dugsiga tababarada Beledoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaana tababarkaasi soo xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Odawa Yuusuf Raage oo uu weheliyo taliyaha howlgallada danab ee dawladda Mareykanka. tababarkan in muddo uga socday dugsiga tababarada ee Beledoogle ayaa ugu dambeyntii halkaasi lagu soo gabagabeeyay waxaana saraakiisha ka qayb gashay tababarkaasi ay ciidanka kula dardaarmeen inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab kaasoo la doonayo in wadanka lagaga xoreeyo. ciidamada danab ayaa la aaminsan yahay in qayb lixaad ay ka qaateen xoreynta dalka waxaana saraakiishu ay ku amaaneen ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab in meelo fara badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah ay ka xoreeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab haatana looga fadhiyo in qaybaha dhiman ay israaciyaan. tababarkan loo soo xiray tubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee danab ayaa wuxuu ku soo aadayay iyadoo howlgallada ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iminka si xoogan kaga socdo gobolka Shabeellaha Hoose kaasoo Al-Shabaab lagaga xoreeyay deegaano fara badan oo in muddo ay gacanta ku hayeen.